horta waxa hadii mi maxa aha dadku bayis isku khaldaa dawladda iyo xukuumadda dawladdu waa la doortaa way baxdaa way timaadaa laakiin si xukuumadu way taagan tahay waxaan leeyahay hay'adaha dawladda hay'adaha hadii mi maxa baarlamaanka madaxtooyada garsoorka waa hay'ado hadii mi maxa aha aan ahayn inay meesha ka baxaan kolnaba kulka hadii mi maxa xukuumaduna waxa weyn cid ma hadii mi maxa aha xukuumad dawladda hadii mi maxa aha in dawladda hay'adahaas ay hadii mi kulkaas hadii mi waxa la isku khaldaya hada waqtigu waa ka dhamaaday laakiinse hadii mi maxa ilaali helayo cid hadii mi maxa aha bedesha baarlamaanka hadii mi maxa madaxweynaha de waxa weeyaan cidii hore meesha ka tagimaysa hadii kale waxa isku dhacaya waxaad dumaysa hadii mi maxa ahayn dowladnimadii baa baabacaysa dowladnimadu inay meesha ka baxda maaha dowladnimadu waa ta hadii mi qoladan hadii mi maxa aha mucaaradaduna ay u tartamayaan cid walba ay doonaysa inay soo gasho kolkaas hadii mi maxa aha dowladnimadu waa halkeedii ilaa hadii mi maxa aha cid bedesha hadii mi maxa aha ama baarlamaanka ha noqoto amba hadii mi madaxtooyada ha noqoto amba hay-adaha kaleba ha noqote dee waxa weeyaan kama baxaan meesha waa la bedelaa meesha hadii mi arrinta taalaana waa taasa waxaa laga yaabaa halka hadii mi maxa aha ay dhibaatadu ka taagan tahay midooda maxaa hadii mi maxa aha musharaxiinta qolada isku sheegta ayaa hadii mi goryakhaakhleyn la yaab leh aad moodaa inay had iyo goraalo wado oo ay isleedahay hadii mi maxa waxa keeni kartaan madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo meesha keeni kartaan waa la bedeli karaa oo doorasho waa inay dhacdaa kolkaa waxay islahayn haddii ay gaadho bisha hadii mi sideedadaba ay gaadho meesha inay isku dumayso oo khalaas meesha loo banaynayo waxay iminka u cadaatay inay taasi suuragal ahayn waxaana iminka moodaa baydhabo waa tala fadhiyo anigu waxay ila tahay in hadii mi maxa ahaa la heshiin halkaa lagu heshiin doono oo ay suuragalna noqon doonto in hadii mi maxa ahaa doorasho loo wada dhan yahay oo hadii mi dadban ayaa hadiima ma aha doorasho runtii hadii mi caadi ta somaliland oo ka dhacda ma aha waa doorasho dadban gebigeeduba hadii mi maxa aha wax saa usii ridan ma aha wax hadii mi waqti dheer qaadanayana ma aha wax u baahan hadii mi maxa aha juhud badan iyo wax weeyaanun isafgarasho ina meesha timaado taasina hadii mi maxa aha waa soo socotaa markaana waxay ila tahay in arrintaasi arrin iska dhammaan doonta ay tahay goryo khaaqlayntii hadii mi maxa aha midooda maxaakimtuna u halkaa kusoo dhammaan doono walaan ra'yigu hadii mi maaha kursi jacayl uu hadii farmaajo uu leeyahay ee waxa weeyaan waxaan muuqan cid hadii mi maxa aha kolka la tartamo farmaajo hadii mi maxa aha kursiga kolka la doorasho ay timaado hadii mi maxa aha ka qaadi kara ayaad moodaa inaanay ku dhex jirin hadii mi mucaaradka dhinaca kale rofesor xaaji ismaaciil hurre buuba ayaa xisbiyada somaliland ka jira waxa uu la xidhiidhiyey in ay lug ku leeyihiin xisbigii hanti wadaaga ee uu hogaamin jiray maxamed siyaad barre mushkiladduna waxa weeyaan axsaabta somalilan jirtaa qaab dhismeedkeedu waxa weeyaan qaab dhismeedkii hadii mi xisbigii hanti wadaaga ee maxamed siyaad barre siday u shaqeeyaan waxay hadii mi maxuu aha isyaahdaan qabtana wuxuun bay hadii mi maxuu aha ku dhurmaanuun mid hadii mi maxuu aha dusha wax kasta hadii mi laga xukumo maanta hadii hadii mi maxuu kolka waxa loo baahan yahay axsaabtu inay qaab dhismeedkoodana ay wax ka bedelaan aragtidooda siyaasadeedna hab dimuqraadi ah oo hadii mi maxuu aha talada la wada wadaago hadii mi maxuu aha dhismaha hadii mi axsaabtana ay noqdaan mid ka yimaada hadii mi maxuu aha qaybaha kala duwan ee hadii mi maxuu aha waddanka tuulayaasha magaalooyinka xaafadaha hadii mi maxuu aha tan hadii mi maxuu aha ku dhisan qaab dhismeedkan hadii mi maxuu aha central committee-ga waxaan la yidhaahdo amba hadii mi isagu hadii mi maxuu aha sidii hanti wadaagii oo kale cid walba hadii mi isagu hadii mi maxuu aha iyo dhismada hadii mi xisbigu uu yahay dhismahaas u yahay halka waa jirtaa dhibaatadaas waa jirtaa gabagabadii rofesor xaaji ismaaciil hurre buuba ayaa waxa uu ka hadlay siyaasadda arrimaha dibadda somalilan iyo xidhiidhadii diblomaasiyadeed ee somalilan la samaysay wadamada kenya
ay arintaas dilmay ma Taiwan oo iyadoo ciliiri ku jirta waxay kula qaban kartaa waa iska yartahay arintan hadilmay maxaa aha Kenyana arintu waxa usoo gashay waa iska garanaya oo cadaadis ah hadilmay maxaa aha xukuumadda maanta jirta Soomaaliya ama xamar jirta hadilmay maxaa aha in hadilmay ku sameeyso ay arintu ugu jirta kulka hadilmay arimahaasina hadilmay maxaa aha arinta Soomaaliland u baahan tahay waxa weeye wada hadal culus oo lala galo hadilmay maxaa aha Soomaaliya oo si wanaagsan hadilmay lixdankii labadii dowladeed ay isu yimid maanta majaraha ummada Soomaaliyeed ee qabsanayso ee soo socda hadilmay si wanaagsan loo soo dhigo oo loo bayaamiyo dadkana loo bayaamiyo taasa hadilmay maxaa aha meesha taala taasna waxaad moodaa hadilmay maxuu ahaa arrimahan hadilmay lagu gabanayay hadilmay Taiwan baa hadilmay aan xiriir la yeelatay waa cid dad dunida oo dhan hadilmay waxa la yeelay waxay ku keenaysaa ma jirto hadilmay maxaa ahaa quwad ku jirta hadilmay maxaa ahaa shanta qowdooda ugu waaweyn dawlad dunidana way sahayaan adiguna in hadilmay maxaa ku meelanto hadilmay maxaa ahaa isqabsigaas hadilmay baaxadaas leh in hadilmay qadeedaada hadilmay maxaa ahaa dhex gasho anuu khatar weyn baan u arkaa uma arko ba hadilmay wax hadilmay faa'iido ku jira sidee khatar u tahay markaa dawladda weyn ee China hadilmay maxaa ahaa doorkay ku leedahay siyaasadda maanta geeska Afrika siyaasadda hadilmay badweynta Hindiya siyaasadda caalamiga ah ma aha mid iska indhatirayso oo maanta oranayso hadilmay maxuu ahaa waxaan doonayaa in hadilmay maxuu ahaa dawladda hadilmay maxuu ahaa qiimaha culus leh ayaan hadilmay maxaa u babac dhigaya adigoo hadilmay maxuu ahaa hadilmay maxuu ahaa gabigaagu baan hadilmay meel aan meel haysta aan jirin aniga waxay ila tahay inay tahay in majar habaabin aanay ahayn siyaasad runtii laga baaraandegay aanay ahayn waxa weeyaan dadka in la habaabiyo ba hadilmay loo wadaaye wax aliyaa wax faa'iido ah oo siyaasi ah oo ka soo bixi kara arintaas dhibaato mooyaan aniguma arko in hadilmay wax faa'iido ka soo bixi karaan